kulan wacan oo wanaagsan daawad yar halkaba muuqaalka TV ku soo dhawaada barnaamijyadeena qodobadaanu eegi doono waxa qayb ka madaxweyne Aasiya Safawaki oo warweyn ku dhawaaqay iyo ciidamada Eritrea oo heegan la geliyay maxaa qabsan doona tikre haddii Itoobiya iyo Eritrea mar kale ay u heshiiyaan warbixinayaan uga kageen saaxiibyal dagaalada oo sii kululaaday Eritrea oo ku biireysa warbixinadii ugu dambeeyay maxaa ay tikre kale yihiin diyaar garowga iyo heeganka Afweki ciidamadiisu u geliyay warbixinayaan uga kageen saaxiibyal qodobadaasi qodob kale iyan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa aragtiyadiina maxay xilligan ka dhigantaa in Afweek ciidamadii uu maal geliyo isla markaana uu ku amro in ay diyaar garoobaan oo ay dagaal u diyaar garoobaan maxay kaga dhigantaa qaybta hoose ee noogu leebey kartaa aragtidaada aynu ku bilowno iyadoo oo maalintii saddexaad oo xiriir ay socdaan dagaalada Itoobiya oo ay dagaalamayaan ciidamada militariga oo garab ka helaya maleeshiyaadka maxaarada iyo kuwa canfarta iyo ciidamada Tigreega oo dhinaca dagaalkaas ayaa waxa uu qaadanayaa waqti dheer waxaana uu noqonayaa mid mar saddexaad ka qarxa waqooyiga Itoobiya laba sano gudahood taas oo ay waqti ku qaadan doonto dhinacyada. Hadda Tigreegu ma aysan colaad ka qabin dhanka Eritrea iyo markii loo eego mana ka jirin wax dhaqaaqyo ciidan laakiin markii dagaalku uu soo galay maalintii saddexaad Aasiya Safawaki madaxweynaha waddanka Eritrea waxa uu ku dhawaaqay in degdeg ama si degdeg ah ciidamadu ay u diyaar garoobaan heegan ayaana la geliyay hubka iyo ciidamada iyagoo u diyaarsan in ay dagaal la galaan Tigreeg. Xitaa wararku qaar waxay sheegeen ciidamadan ay u ruqansadeen dhanka ay gobolka Tigreeg xuduud ay la wadaagaan Eritrea iyagoo ka soo tallaabay xuduudda waxaana ay rabaan in si toos ah ula dagaalamaan. Warar hoose ayaa sheegaya in Eritrea iyo Itoobiya ay galeen heshiis hoose ah in la sifeeyo oo la baabiyo Tigreeg iyada oo diyaar garow xoogan dhinacyadu ay ku jireen bilihii la soo dhaafay. Ku dhawaad shan bilood wax dagaal ma uusan dhicin xaalka ayaa deganaa balse hadda waxaa laga yaabaa in mar kale dagaaladu ay dib u qarxaan oo ay noqoto mid aanu hadda waxba laga qaban karin. Eritrea Aasiya Safawaki hogaamiyaheeda waxa uu dhowr jeer oo hore ku celceliyay in wax wada hadal ah aan la gelin Itoobiya gaar ahaan Tigreeg waxaana uu sheegay in haddii Tigreeg la heshiiyo aysan wax micno ah ku yeelan doonin wada hadalka heshiiska dhinacyada dhexe ay gaaraan. Afweki yabi ayaa ku kala fogaaday heshiiska ay gaareen ama heshiiska hordhac ahaa ee abi uu la yeeshay Tigreeg waa ay iskhilaafeen xiriirkoodana waxa uu noqday mid daciif ah waxaana arrinkaas markhaati ka noqday markii dagaalku bilowday in dib loo soo celiyo xiriirkooda. Hadda Tigreeg waxa ay wajahaysaa dhinacyo badan oo siyaasadeed oo culays ah haddii Eritrea ay soo weeraraan dhankan ay ka soo weeraraan waxay noqon doontaa mid ay dhibaato ka dhaxlaan haddii dhanka kale ciidamada militariga Itoobiya kuwa maxaalada iyo kuwa canfarta isgarabsanayna ay ka soo weeraraan waa saameyn kale oo xoogan waxaana ay ku noqon kartaa dhabarjab xoogan oo aanu laga noqon karin taas oo durbaba sahay u noqon doonto in dhibaatadu ay ka dhaxlaan maadaama dagaaladu ay yihiin kuwa ay maalmihii la soo dhaafay u diyaar garoobayeen. Inkastoo ciidamada militariga Itoobiya laftirkooduba ay diyaar garow xukun ku jireen haddana ma muuqato tallaabooyin kale oo arrinkaas la xiriira ama looga hortagi karo. Dhanka Masar haddii aynu eegno markan waxay doonaysaa inay ciidamo keento Soomaaliya iyo qorshe ay doonayso in si qaas waa si qaas ah ay u heshiiyaan iyaga iyo dowladda cusub ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Masar ayaa doonaysa in ciidamo ay u soo dirto Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgallada midowga Afrika ee Soomaaliya ADMIS waxaa sidaasi qoray wargeyska Africa Intelligence la yiraahdo. Wargeyska oo ka mid ah wargeysyada ugu afdheer qaaradda Afrika waxa uu sheegay in arrintan lagu soo qaaday wadahadaladii Qaahira ku dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Masar Cabdul Fattah al-Sisi waxaana ay yeesheen dhamaadkii bisha July oo kulankaas oo ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Intii lagu guda jiray wadahadalada Sisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo hadal qaaday dhowr ajendo oo kala duwan oo muhiim u ah nacyada waxaana inta badan la isla afgartay in la qaado tallaabooyin taas oo ka dhana maamulka dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo dhinacyadu isku soo dhawaanayaan. Intii lagu guda jiray wada hadalada Cabdul Fattah al-Sisi iyo sidoo kale Xasan Sheekh waxay sidoo kale soo hadal qaadeen baa la yiri arrimo la xiriira wabiga iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya waxaana arrinkaas ay noqotay mid muhiim ah. Si gaar ah waxaa loo hadalhayaa in ciidamo ka socda dowladda Masar ay qayb ka noqdaan midowga Afrika. Ciidamada ka socda ee ADMIS liraada ee Soomaaliya jooga ayaa warbixinta wargeysku si faahfaahsan u sheegay. Ma cadda waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga jawaabi doono haddii arrintaasi dib loo anbaqaaday kadib kulankii Qaahira. In kale
warbaahinta ayaa waxay sameynayaan il wareedyo ka tirsan caalamiga ama warbaahinada anfila Soomaaliya, waxaana ay soo xiganayaan inay jiraan arrimo dhowr ah oo la xiriira dadaallada lagu doonayo in ciidamo ka socda Masar la keeno Soomaaliya. Haddii Masar ay qayb ka noqoto howlgallada ADMIS, waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo ku yimi siyaasadda gobolka iyo tan Afrika, waxayna noqon doontaa dalkii ugu horreeyay ee waqooyiga Afrika ku yaala ee ku soo bira howlgalka ADMIS ee horey loogu yaqiin AMISOM. Si kastoo ay ahaadaba, ADMIS ayaa sababaha loo sameeyey waxaa ka mid ahaa in ay muddo kooban gudaheeda howlgalka amniga ee dalka ay ugu wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya, mana muuqato sabab amniga Afrika ciidamo hor leh oo ay u keenaan Soomaaliya xilli kuwa kale laga sii saarayo oo hadda ciidamo ka socday Uganda iyo kuwa kaleba laga saarayo guud ahaan Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale soo jiidanaysa indhaha dowladda Itoobiya xiisad ay kala dhexaysa Masar. Taasi waxay salka ku haysaa biixreenka webiga weyn ee Nile, taas oo sidoo kale aanu isku fiicnayn dowladaha Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xiriggiisa siyaasadeed la xirtay Masar, halka Itoobiya uu kaga fogaanayo siyaasad ahaan markii loo eego marka dowladdii hore ee ay xiriirka u jirta Masar ayna soo dhaweysatay Itoobiya. Aragtidaada sababa ayaa ah in isku dhawaanshaha Qaahir iyo Muqdisho ay halis toos ku tahay Itoobiya, waxaana arrinkaas aysan waxba ka qaban karin dowladda Itoobiya iyada oo keliya awooddo in indhaha ay ka eegato oo ay cambaareyso oo keliya, waxaase laga yaabaa in ay qayb ka noqoto dadaallada ay ku doonayaan arrinkaasi. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa haysta fursad uu shacabka qayb kaga noqon karaan dagaalka Al-Shabaab maalmaha ugu horreeya, isagoo dirbo bilaabay duulaan karan Al-Shabaab isagoo gaaray beledweyne iyo duleedka magaaladaasi oo ay dagaalo ka socdaan. 100 maalmood ayaa laga joogaa markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabtay xafiiska. Nacyo badan oo isbeddel laga filayay madaxweynuhu weli ma taabanin. Aragtiyo badan ayaa jira oo dadku ka dhex guuxaya oo kala duwan, waxaana la qorsheynayaa in 100 maalmood ee ugu horreeya madaxweynaha uu qaban karo wax badan. Waxaase ay arrintu taagan tahay: maxaa isbeddelay, maxayse tahay, halkay wax marayaan? Weerarkii Hotel Hayaad ee Muqdisho waxa uu geystay khasaare nafeed iyo mid hanti. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa abaabul xoogan waxay ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana qaarkood la sheegay in inta ay joogeen Muqdisho oo uu socday weerarka ay soo badbaadiyeen dad badan, kuwaas oo ku sugnaa gudaha hotelka. Weerarka Hotel Hayaad waa midka ugu hadalhaynta badan 100 maalin Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska joogo. Marar badan oo hore ayay dhacday in ciidanka dowladda ay ku hor dumiyaan dhismaha kooxda weerarka waa soo qaaday dhowr jeer, ayay ganacsatada hantidaasi leh waxay dowladda weydiisteen cayimo in la siiyo, inkastoo ay dad badani dhinteen oo hanti badanna ay ka muhiimsan yihiin oo la waayay. Haddana waxaa jira aragtiyo ay dadku isweydiinayaan iyo qaabka dowladdu ay u maareyn karto burburkii soo gaaray hotelka shacabka iyo soo afjaridda weerarada Al-Shabaab. Ganacsatadii lahayd hotelkaasi ayaa waxay qorsheynaysaa hadda in ay dowladdu sameyso caymis, waxaana burburay gabi ahaanba hotelka ay lahaayeen iyadoo weerarkaasi ay fuliyeen Al-Shabaab. Xukuumadii hore waxaa isku darsadeen in aan marka hore la adkeyn amniga iyo inaan marka dambe waxba lagu celin dadka ku hanti beelay dhibaatada. Ra-iisul Xamse oo dhawaan booqday dadkii ku dhaawacmay weerarkii Hotel Hayaad wuxuu ballan qaaday inay gurmad fiican ka geysan doonaan daryeelka dadkii uu dhibku soo gaaray. Ganacsada hantidaasi lahayd waxay ka mid yihiin dhibanayaasha weerarka, maadaama weerarkan yahay midkii koowaad intay xukuumaddu jirtay. Waxaa la weydiinayaa in ay macquul tahay in xukuumaddu ay ku dhiiran doonto wax ay u ceyminta iyo sidoo kale inay wax siiso dadkii hotelka lahaa ay dhibaatadu ay soo gaartay. Gudaan saaxiibyaal, halkaas aynu ku soo gabagabeynayaa barnaamijyadeedka. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono saaxiibyaal, nabadgelyo.